بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كيما ميلا جوكتان ومركا يو ايرو تي في يا برمشدين يا دركا كالا سعودتين مانتا وحان فاقدي دونا رنتي اسبوع عن وحي كدعي دولوينا هرى اوتر ستيت وحان سوق على دونا دور قضب رنتي ارقاقا قلينتا يو هجوم كاللوغوها يو قويسكا اللي بان محمد عبيب ايام كالي دونا دباتاني تعدي قلوكي ستي مروى السفري تسمو ايام سيدو كالاكاهد لينا iyo arrimahan marar hababinta ah ee gobolka lagu hayo iyo waxa lagu yeero doorashada oo lagu maran hababii bulshada gobolada Awdal State akhyaarta soo dhimay kadib waxa maanta barnaamijka igu martay ah Umar Mahmud Umar Ismaaciil Mahmud oo ah tafatiraha Galbeed TV Dr. Abdulrahim Tuksiye oo ah afayeenka Awdal State Movement akhyaarta soo dhawaada mar kale barnaamijkeena waxaan u balansanayn inaan muddo ka hor hadda aan soo galno ilaad farsamo jirtaa wadaad waan ka raal gelinayna dhamaan dadkii sugayay waxaan ku bilaabi doonaa afayanka afayan soo dhawow Faisal Abrone waad mahadsantahay suxufi waxaan kala salaamayaa tabtiraha Galbeed TV oo saaxiib dhownaan nahay waan ku salaamayaa Umar dhamaan waxa weeye waxaan xagga kale ka salaamayaa umada muslimiinta adduunka joogta gaar ahaan umada Soomaaliyeed khaasatan umadii ka soo jeeday oo Ilaahay ka beeray gobolka Awdal ee Awdal State dhulka Awdal State inta ka badii waa dhawahay Faisal aad baan dhawahay waana ku dhawahay hawlaha insha Allah inaan ka hadalno oo dul istaagno wixii Ilaahay inaga garasiyo way ku soo dhawow arinta maanta qoyan dadka aan fariirka ku beertay waxa weeye nimankii RRU da loogu talagalay siyaabo kale inay bulshada inay hadda cadaadin iyo argagaxgelin ku hayaan qoyska xildhibaan maxamed abiib oo markii hore la daala dhacayay tacadi loo geystay oo inankoogu si xaq darro loo xiray in guryaha loogu soo daato walaashii baa hadlaysay hooyadii baa hadlaysay arrinta inay heerka gaadho maxaa sabab u ah tilada waad mahadsantahay waa su'aal muhiim ah oo u baahan maaratay in aad loo dhexgalo waxa weeyaan maanta sayn wada ogsoonahay umada Soomaaliyeed waxay cadaysteen ama si toosa loogu heshiiyey walowna jirin wax qoraal soo baxay laakiin orally inuu reer kasta maamul sameysto u gaara cidii u xoogi karaya u dhici karaya u boobi karayna u boobo horta waa heshiiska Soomaaliya ka dhaxeeya 2024 cidii la gumaysan karaya la gumaysanaya cidii kaba hala dulmaray karaya la dulmaraya waa oral oo agreement ama la oran karo negotiation la wada galo Soomaali ku heshiis ninka saameeyso joogo xoogay maanta inuu reer yahay haddii dowlad haysana uu qeylayaa suu dowlad sameysan lahaa ayuu filay ku jira haddii kalena waxa haysta maamul difaaca ubadkiisa caruurtiisa ubucdiisa magaranaysa caarkiisa wixiisoo dhan difaaca ayuu haystaaba marka hawsha socota horena waan uga hadalay maxamed abiy nidaamka Awdal State Movement ama nidaamka Awdal State ama Awdal State ma aaminsan kuma jiro laakiin ma aha inaa dhiiggiisu xalaal u yahay rag kale oo mataqaanaa cadowgeena oo SNMQ ka tahay oo cadowga koowaad ee reer Awdal u yahay SNM iyo wixii la halmaala iyo shaqaaluhu taas macnaheedu marka wax lagala xisaabtami doono cidii waxa sameysay falalkaas sameysay lagala xisaabtami doono laakiin waxaan soo gudbiyaa maxamed abiib qoyskiisa loo hadlayo iyo walaashii horta aad baan ugu xumahay inuu qoyska ninkii ugu dhowaa uu wax weeyaan ninkii cirre la yiraahdo hor cararay caruurtiisii iyo dumarkiisiina la argagax gelinayo horta wax weyn waa ayaan dirro taa ka weyn aan ma arki karo waxa liya wax laga qaban karo oo maanta aan oranay waxaas laga qabanayaana ma jirto laakiinse waayada wax weyn marka ay leedahay gudintu gudinay imaad goysanay barkaaya kugu jira waa tan oo kale maanta tusaale ahaan dumarkii lagu xixiray gobolka Awdal oo qoys ahaan ay isku dhow yihiin ninka la yiraahdo magaranaysa Barasaab Holy qoys ahaan way isku dhow yihiin maxaa laga qaban karaa gacantii dishay waa isaga tii lasoo dhex mara waa isaga cidii kale u hadlahay isaga ka xiga habeen ka sii xiga dumarka iyaga marka waxaan hadda socdana waa same weeyaan ninkii ugu xigay baa wax weeyaan cararay oo wax weeyaan hadduu la kuray hadda wax weliba maqaalay waa ninka la leeyahay Cabdilaahi Dheere ee la waxbaan wax reerka awr kale reerka dabayaal reerka sii dabayaal baan hayle yah wuxuu kala jabiyey jabhadii baxday war cad oo lasoo xaqiijin weeye wuu leeyahay in hayga degdegina oo haddii waxa weeyaan kan miskiinka ee ninka aanu waxba qabaadayna abigu dilan yahay
ودلي هي وحقيقتي سببتو وحكالما وحالي هذا متقانا هيلين مركو دامي شو قاعد تشيل كوي لا تنعشو سمايا هيلين وكسو نغلا ماشي شي مركا اما مرساس كو دعدو اما شركا كو قلمو واتون ون دي 7 دي سو انتبيوتيكا دي واي واي وحل ود فاهم كروتيمولوجيكا ان ما عرفت دتك ديميديكا هلكا تخصص قالي وي فاهم كرا توون ون دي نور كو قلالا حريجمي نقونيسا وحل ليرا وح وين مي غادي مركا ان ابي وا ديلين ياس واي دتك لو تشين هدي اركان نبردو قيون باي اركيا واي قدو كوين سلفان يدو تاسي جيرتو ونيك رغا دوال خدا ولا ديلا وح كسي سيده كو دحد ان دمر لارغا غفلي وقيان يجلح لغا اركي ومطر هي اودل اي ميسي جوقت وحنو شيغيا ماركا برتا وح رعسانيا قودبكا اه مخو يحي وحان ده وح لا سكا قبا كرا جبهه بحري هورتا نمبر 1 وحاد كلا نقطان وحنا ليدين مدحويني مدحويني اغو يرسي كلا نقطان نين ليرا مستبيخو جبهه غاميو اقوسدا نمبر 1 ماركا وا شيكيسن كرتا انت لاكي سرينتي سودو غوشين ليدين مدحويني شرعي كو سو نقو شرعي كو سو نقونايسا كو ناريبي نيكن كسون كو سو ديري كون كو كرباشا واساك ماركا قيليسن و فرخا و خليهي ماشي اللي ربي قيلود ما غارين كو عيش حبت كلا وي ماركا سغا كقاطا ina ka qaadaan waxaan aad u leedahay madaxweyne ka qaado waxa uu aragtay hoggaamiye SNM hoggaaminay oo duulaan ku aad dadka reer awdal dhaqankooga dhaqaale ugu xugo number 2 qorigina biya kama dhacay ilmaadare yey nigu biya ka dhacay qorigina rasaas ba ku jirta ka soo socdaan rasaas buu wataa hooyada sagaal bay kugu dhashay ka imanayna sagaal bay hooyadu ku dhashay laba nafoon mu wataa nafun buu wataa adiguna nafun baad wataa dirag wax lagu yaqaanay in sujuuta kaga dhacday oo dagaalamay kala jara wad kala jari kartaan wadadan yar xun isku xidhaysay meeshan maraysa ma aragtay garaacoon marka la dhaafo ya kala jara ayaan daran iyo dhukaas iyo magaranaysa cabuuda meeshaas gal gal gooya yeyna waxna dhanka u talaabin waxna dhanka u talaabin cid inii soo gali kartaan ma jirto marka arkaan in ka fankaaga madax ku wada cid ka fulis ara ruud la sheegayay wax weeyaan cid kale loo ma toobarin cid loo toobartay wax weeyaan waxii aan ahayn beesha dhexe magaranaysa wixii kaga dhacay naqaana 2015 markay tageen ma taqaana lix goobad waliba ciil sheekh ay tageen ya ragi barta ku helay hooyay qariibina qoryaha laga lahaa horta ciyaal markii horeba lagu geeyay qashweeyaan oo aan toobareen laakiin dee soo qufulay oo sanka soo xirnaa ka soo xirnaayo talabkani waxaan wataana ka shala laxle baa dadka argagax gelinaya laakiin ina rageed oo toobaran ma aha qodobkaana isla qaatay in magac aan u leeyni didin marka waxaan ku soo guraanaday walaal waxaan leeyahay ragga jabhada baxay horta xalaashada waxaad xalaashataan nin kasta oo wax weeye raba inuu inuu kala jabiyo xalaashada ha wana ka baxay waan gartay waya aad baas wax kugu soo noqon doona wariye Umar soo dhawow qodobka aan dul taaganahay iyo arrimaha kaaga baxay bas bar kale soo dhawow adiyad baad u maasan tahay Faisal ni Ayra TV iyo Cabdiraxiim afayenka maamul goboleedka Awdal State aad baan u salaamayaa ummada Soomaaliyeed shacabka reer Awdal State een kulayto een waydo arkayna de waxa dhacaya waxa nagu cusub maaha oo xildhibaan maxamed abi maaha xildhibaan ku wareysay xildhimaaha een marka la eego maamulka Hargeysa xildhibaan hore oo ka soo jeeda gobolka Sool baa la xiray loo xiray cid xidhan ma soo buuxa cid kale ma yahay een maanta waa tii oo kaloon een ummadu marka ay diiri weydo ay damqan weydo ay damirkeegu u dhinto oo isla noqotana de waxan waa wax dhaca weeyo ma taqaana maanta waxan halkii xilsi ninka la yiraahdo oo magaalada Buuro ma xarunta maamul goboleedka Awdal State into Melshaha soo fariistay saf loo soo galay sanadkii oo sheekh iyo shariif dhalinyaro waxaan mooday in laga ma taqaana xitaa laga tagi kar qaar ba ka tagi kar la oo salaanta sanad si haya maanta si way sujuudiyaan bayna sujuudaan xukuma yaani dulnimaalka waxa dadka markay ummada markay istuleysaalka ay gaadho waa tan oo kale wey maxamed abiib horaa loo sheegay waxa ay xiniya laga saaraya anigu waxaan ogahay maxamed abiib maanta inuu noolayn ba waayo maxamed abiib qof mudilin een dambi kale oo galay ma jirto sabab hooyadii oo dhashay loogu diidaana ma taalo meesha hadaan dhinsanayn oo la diidin saad u tagu sheegay waxa weeyaan intay nambaradu bogsanaya baa la sugayaa waayo hadii kale waxa weeyaan ee in sawir laga qaado adduunka la tusay ka baqay adiga kari waayo waxa maanta meesha ka jira jabhad ba meesha ka jirta waxaan la yaabaa marka dadka reer awdal hadlayaan ay yiraahdaan ee mudan madaxweyne waxaanu ka codsanaa war meesha madaxweynaha xal ma jiro hoggaamiye jabhadeed ba jira hoggaamiye jabhadeed ba maanta reerka reer madaxweynaha haysta waa kuwa
الصفقة كوتشرا سادي تورب الشيء وحويان قار المادير يهين محمد أبي باس يا يا هل الروري يا عيا مركا ده محمد ركز على مركز يعني ماشي هي الكل قصقي ما ها مركا وكيه واحد عان ده كم وجوده هو قرابة ده صوب حلا هديل لو هي قرابة ده ده كم يا هذا ساسة وسعة سيارة كم كسب ورقيه لكن هديك يو وحقي وكله هي محمد ده بس كحنا هذا ما هل الدلو يعني قحبي قبل قيلنا دورش عيد ديارة هكذا دنتي سيار مغفق سيريانية ورمضان واحد أبا عن تهاي دنتن رمضان لقى فكره نين كان فكره يا دنتن رمضان مجرو هدي دن رمضان لقى فكره يو حرسي سع سلاندي الطفل ما صار قلنا موسبيه كم رح يعني سيلي كم رح يعني مقالة بورما إن عيره لولا ما هو بودين ورنيت كستا أو قبل كان عن دن كان هاي بحر صعدة أو دنتي سوتها وعندنا يعني ويلا محمد أبيب يهويو إنك كلا إمانة لباتيسن ما لي ولا بوارا كنا هو هو يسنا كنا شلا يتسمى أويسي ما أنت محمد ولا شيء أويسي هو يدي بأويسي تمر كيبا أوي رقيبا أوي محاو حاسك محاكيني وحاكيني وحوي إني أمضو قايب تي أوي لاسين تي إني ظلمي اسكر على إني هاس فردي ذا أوي كديري ويدا وي وهذين أن دير هاي نوع أوران كريم وحنا أوران كريم ده واحد أولا أقوله إنه تاسين نقص عنصه أمضاء أديوه كم حجرا كتر ترمي بجرا هذا وضع كأكون والله هيك هذا نور أمريكا وضم ما بضم بقى واحد جدك يكون والله نجري لوي مدي ما أنت إلى ترمى بي يبقى يوك جرا ما هاك يعني وقبل مرة بضم أمريكا سودين تا أو إلى هذا محان عنا محان عبا كليات وقصو توصو قصو كعو هذا جرا هذا لو قصو كعيا إنه ساد كيس إيجو محان قصو نعيمان تا هدي ساد كبقول دور الله قصو درو وحكمه لا دور مريا وحلا وحواركه نيكا دالير دي ادوغا هادو دوقنا هاو دو دورتا اورك وحلا الى اور باور كورو سعيد كسلي ادوغا وحو اها ابها وحو اها بان نقرس اخر ما انت دالير تري او دالي ما انت ميشا ويا عيا اي هور سعلا وحا وحا دمبيرا دمبير كهور يا عيا وحا وي نين ادوغا بيهي كسو كريا وحا نوع نقرا وايو نين كسو كري نرال عادي أو ما أقولان كرا إنه للدوليست ما أقولان كرا إنه سيد أي ذا لود درت ما أقولان كرا مرجع عليه هاي وقف ما هاي دبعت هذا ما تكون عليه صفية تسمع ونقول نهدي بتكون عليه لعاقة في مليون دولار أيه لقى جبوا لقى جبوا قريه هيجي بل جبوا هنتي هذي بل نور هيجي ومواطنات كسر شيء تكبر الخاوضل لما أوران كرا واحد كتب دمال كله واحد قال لكم هاي استو محاد ما هو هري ما يساوي واحد وضنا واحد وضنا محاد وديدنت هاي محمد أبي محمد ودي دنتهاي أقوله هيا سلام مجرتو سلام أنا قال مجرتو أنا قال مجرتو وادم بيليال وما ضر هيا أوضل دم بيك قالي أقبل لما إنه مركا واحد ليه هاي إمام صلاح عيسى وينوقنا هاي لكن واحد نقول قد بنا واحد وي إنه إنه أمي دونه دنتي نجارنا وين إنه ما تان ما ملكنا إنه تاجرنا أيه إنه كل قد بنا فير والبين وعلن سما يستيبو كشيس كل نقضي هذه محاكم تبغى تجي هيا خلاص أبو سعد قوتو إنه كواها قادم حق دبرتكي فلنين داليار آكولة نين قير كيا كواها إنه قادو كسو توسية كسو حانية أو لحكا لكا فكرهين وحنا برتي وليبا هادو حتى جاهر يا محاكو إن لها نين وح برتي أو أقوان شاكنا يا أو ما أنت أما مصر هايستا أما بيج ديبا هايستا أما ديارينا يا أما متغانا دي ميرسة لكياري وأقوان تكياري أو هادنا أو دقم يا وح كوما سنسك وديد يو أو قول كورا waxa la yeymay marka amada waxa la yahay halaga baraarugo aadna war ugu xumahay dumarka iyo ragga iyo dhamaan gobolka ka socota tacadiga ka dhacaya tacadigaas inaga tagi maayo hadaynaan ka tababarsheysan ninka tashana waa loo taliya wayahay aan qabiil dabe barnaamijkeena ku jirnaa aan afayenka ayaan bal su'aal doonaa weydiyo aan afayen dadka Soomaaliyeed waxay is weydiinayaan oo inta badan su'aalaha sida dhibaca roobka nagu soo dhacay waxa kamida laba maalmood ka hor jumhad awood badan oo hub haysta ayaa baxday Soomaalidu yoodan oo saacabka sida uu tumeeso leeyahay een qolyihii gooni goosada meesha waa laga saaraya maalintii xigtayna waxa la arkay gobolkiyo sinaaray oo la leeyahay doorasho ka socoto inkastoo ay jiraan dad Hargeysa iyo Burco laga soo kireeyay oo aan badan ka hadalnay oo gawaari lagu soo qaaday oo midabkii xisbiga waxa loo weeray wadari loo mariyay ay jiraan hadana dad reer awdalaha ku jiray meesha lagu qabanayna waa awdal awdanna dhila dhaxtal oo dadba guriyooga lagu bay inoo baahiran ee haajooyinka sayalay bal labada arimood is qabtsi ee orto fashalo waa saxantahay waxa weeyaan
dadka meesha jooga ama maanta nidaamka haysta waa dad een guuna oo 27 sano meeshan ku jiray caalamka la xiriiray wax badan fahansan waxa ta fahansan maartay picture opportunity picture ku xuleeyay fahansan marka dadka gudaha jooga dad ma aha inta badan hadla oo soo istaaga meelaha oo ma garanaysa haddii uu ku reys muujin ma aha laakiinse saa sheegtay waxa weeyaan waa dadka de hawshaasi haysato ee la ooyaya ee hoos u ooyaya ma garanaysa dadkan la soo guray waa run hoteeladu way buuxeen habeenka dad tag lahayd xataa meel ka kareysata ma dhashay ee dadkan calaamanta sibiri burciye meel ka fogiyo meel kale laga wada keenay wax yar baad arkaysi horgalada oo meelaha isku soo sawirayo waliba qaar kood dhalinyartana lagu qalday in maxamed cali baadheerini ah lagu qalday iyadoo ognahay in cali beeste oo ninkii kabaha ka gubo isaguna adeerkiya adeeg nin waa ninkii kabaha ka gubay muuse biixi oo adeerkiya baa muuse biixi xira miskiin bartan wax weyn beer bisil hadii loo dhiibo kala goynayna waxa la kara adeerini oo jannadii keenay yaa loo jaa maxamed cali aljanna yaji يا عبدو محمد علي ان دورنا جنود وين نو يمن سبل لي لكن سو حن قبا ميل كخن اني تيجي دونا يغي وح لميد يساجين دمان توبا انت سو انت ا بيكتشر كان ايدونك كا ييبنيا ما حقيقه تاله مسي سي ددك سوماليهد ا دم غرانسا وح ما غراتدا او هيستا ددك سوماليهد وح ما غراتدا سي وح هيستا وا سدا اي وح وارك لكن انت وحق انغ وحنا سو ويدينيسي و اوغيين ummada meesha yaa ciisi waxa la abaabulay waxa soo dhanbeenay 170 iyo dhowr ay ka ahaayeen dad la soo guray si fiican boogi oo cadeymahayga hadii la ilaado keenana la keen kara oo di wax weyn cadeynta u dambaysay xataa habeen hore ka dhacaysay mise last week ka dhacaysay Hargeysa ina Cali Koor laha internet ku deganay markii dambana khashmaad ka dhaceen la laha $7 ba harti lagu noqday saacado waxa soo meedan weeyaan wax lacag lagu bixinay marka ummada Soomaali waxaan cadeynaynaa ree awdal wax weeyaan waxa helay saddex arin ba helay saddexda arin ay helay waa saddex sabab inay mugdi dhab ah ay galaan nidaam cuqdadeysan oo guuna oo inuu aargoosado dhulka u yimid wax ma garato siyaasiyiin isku sheegay oo nidaamka u shaqeeyay laakiin kasoo jeeda ree awdal odayaal dhaqan oo diiday inay u dhaqmaan sida odayaasha qiirkood u dhaqmaan oo ay dhintaan oo dhalintooda wax weynaan wax iska cish saddexda arin baa helay raaw nidaamka guunka marka laga yimaado labada kale buu raaw weyna adag tahay in la suuliyo waayo geedku markuu ka beeran yahay beertaada bartankeega uu ku xididaysanay laakiin haduu ka beeran yahay beertaada meel ka fog kuma xididaysan karo waa control kartaa waa jari kartaa wixii caleen ku soo talooma odayada ree awdal waa geed guun ah oo ku dhex yaala bartamaha gobolka awdal deetana xidida daasaday oo carruurtu u sheegay qabyaalad oo wax ka soo sheegay haddii tusaale ba ku siinay ninka burhaana la yiraahdo ee ciidanka haysta Ethiopia Oromo ba meel dhaweyd hadlay wuxuu yiri onelef waa masaa ku haysano dabta oo dilay xalay toro wax lagu dhawaaqeynay onelef ay hubka dib u qaato haddana hadalka raali gelin laga bixin eegada hadalka marka dhinac laga eegana inuu ba hadlay very simple wax muujin laakiinse waxa hadii laga hortago waa waxa imanaysa in la xalaashado dhiga oo la fiyo dadku abtirsay oo la fooda aqoon anu ugu yeeri maayo miskiinka ugu sareeya ee lagu yeero Saleeban iyo ma garanaysaayeenoo in ugu yeeri maayo waa wax ma garato ku fashilmay in armii bulshada ee baadiyaha laga qaban jiray aabayaashoodna ay soo dirseen magaalooyinka wax ku bartay waxa xabada la isla fahmay ninki aqoonyahayna gobolka le master baan hay phd baan hay he was a failure baadihi la joogay dacwadii laga celinay ariga taas markaa horta wax soo masido horta marka waxan leh war maanta waa aragtaan dhalinyaro hubka noocii ugu dambeeyay baa falastiin la dhacay oo saabuule ilaahay wuxuu dhameeyay baa dhamaada warshad hub samaysana Hargeysa kuma taalo oo ragan hub soo sameeyay si kaashadu wato mid la mid oo baad wadataa ya mid la mid oo baad wadataa wiliba saa ka naftacelo maanta xoolo boobay akoonkiisa wuxuu ku waa waxooga yar inuu ka dhinto marabay tan inuu yara dhanaasad u raba akoonka waxa ku jira adu maxaa ka dhimanaysaa odigan ma akoonka shaaha kala shubanay toqon mu waye shaahi lagu qaaday waxaan idka ooyday ee aan leedahay waan ka dhimanaya ama waan jecelahay maxay tahay bal hadda banana wadaag ma jirto mar hatay saa tahay isaga ka naftacelo tigdhe haduu tig waayna sinka kaga qoraafki hadii inta la yeeli karin deeg hadal been hatta soo qaatay ah oo nalif way ka boodi
دمر بال السعودة مرك دمر كله تعبني واحد ولا سميني لا لا ما هلا يا عود أنت دح شوكتا وحقيقة إذا الله هلا وعدة يدي بسين كو كان هلا بلقى يسدح لقي أفر لقي إما أنت أنت نبرت شوكتا أي تعبان يصير قلوب تو ذا تعبان يصير تمخصني وين عدل هلا سايسنا بلا نوحة هنري يرس دقات كجهر ما ينطع دمر أوي دمر أوي ليهين عرولة تابتا عرولة تابتي ليهين أضيال الله يا أضيال الله يليهين دلير لحيرة دلير لحيرة لي هأوجا ذاني أستنم ينتك سوتشي تكو أبتر ستا إن الجذور تاو تعلو لقنا أربعين جذور إن شاء الله تعالى أدبل ما صوت هاي عمر ما عاد كوزو في مريسا حال ذا هجود يا قبل كك الصعدة مرة حبابي تها مركل لقي ما دو وهن مدادات كي هالدور كهاي قبل كه إن كوب بلمين أما إن نذر كوب جلن برشودو إن سيد الله أرضه ويوم ما هاي نوعيت كدي ديسا تي عادية يدباتوين كإسمان والمال لها كسي دلايا بركا وما هي أدب باقة أدو جريسيت دات كاد سليدا إن أنبا دمير باتشرا سودو مركلا إن أرتا فيصلو وما سنت هاي وسؤال في عن أرتا إن دات كي دمير كلاها ولي ونولي هينو مي دمانين أو إنتا دماني والبو أنا لصو حريرانا وان حريرنا وخل سكنه لكن إنتا ير ما تغانا لما رهبا بيي أمدا نحسعوتا أما أمدا هقانو نقطي أما أمدا ما تغانا مامركا وغوشيرتا ee maanta rabta in Faisal maxaa la arkay kala Muuse aan bedelana oo Ciiran ku bedelana Faisal ba ma yeynu ku bedelayna ee ku kale inuu keenayna yaani ma jira hababinta noocaas ku socota waxaan leeyahay wararta umadu waa inay subsato meesha uu socoto haday umadu garan weydo meesha uu socoto anuu dagaran maayo umada reer awdal maanta ma lihi aqoon laan ma hayso ee ma garan laa dhibta haysta ma garan laa say kaga bixi lahaayeen ma garan la laakiin anuu waxaan leeyahay wax kala jira marka umada reer awdal aanu baaqaan u dhaliya waxa weey waraynu garanno meesha aanu socono anis weydiino waxan maxay naga soo gaaraya 4 iyo 7 sanadood baan durbaan tubinay aan saacad tubinay daahir reyala maanta gaaray madaxweyne ka noqday meeshaasi isagiiba maanta wuxuu ku guuloodeynaya oo ka hadlaya oo maali walba milyan soo taagan yahay hal milyan baa kaawdi nigu jira hal milyan baa kaawdi nigu jira daaminis wuxuu ku leeyahay umadu haddii loo sanaato dulinimada haq heeriyada maxaan kula halagu sii hayo Muuse iyo Ciiro uma kala duwana Faisal kama duwana haddii marka ay noqon meesha soo waxa soo aragnay de qofka xadiis baa waxa qofka muuminka god laba jeer laga wada qariino haddii maalin walba godkii laga qeynay laga qariino meel doqonimo hay anuu waxaan arkay in doqonimo tahay waxaan leeyahay dhalinyarada inta damiir kale ee damiirkoodu nool yahay tadiidiya waxaan wax la qaadan karo maaha marka hooyada lagu waaq xiro maxaan kula walaasha lagu waaq xiro adeerka lagu waaq dilo mataqaana walaalka lagu waaq mataqaana jeebeyo yaani wax kale oo ku harsan oo dowlad asaama jirto way marka waxaan leeyahay umadu ha u istaagto xaqqa ay u leedahay inay diido waxayna doonahay umadani umadan oo bad iyo birri leh oo umadan oo inta leega oo umadta leeyahay waxaan idin meeshaan idin marayna mar balka warna hadda walaal wad lagu talaysaas oo iyagu aan tashanay oo kii u talaynayna diida madaragtay waxaan ka dhaadmaha cawaaqibka meesha ka soo socda waan arkayna haddaanu qurbi joognahayna waa anagu waxa noo go'aana inaan waxaasi meesha gobolka waxaan ka dhicin intii tamartayadaana waanu dadaalaynaa daran ahay dhaqanka gobolka Abdul State ee hawlo badan baa socda meelo badan bay wax ka socdaan waxa socdaana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono wax umada reer awdal martaqaana ay ku faa'ido oo ay gacanta ku qabsato calan ay leedahay iyagoo umad Soomaaliyeed ka mid ah maanta waxaan arkaynaa Itoobiyaankii leeyihiin ba Soomaaliland Itoobiya kiyay ka mid noqonaysa Goodland ba kamid noqonaysa ee Hirshabeelle kamid noqon doonta Baydhab kamid noqon doonta dalka weyn Itoobiya noqonaya Itoobiya ku fikirayaan iyagoo hadda maanta Itoobiyaankii oo Ahmed Abiy waxa uu xukumaa maanta magaalada caasimadda oo lagu hareereysan yahay xukuma oo maxaan ku raaco qoramadii ba raacsana ee faana waa ka baxday ee TBR iyo Bakwaar ka salkay maraso aan farima joogto waxaan ku raaco elementary halkay maraso wad ogtahay waxa soo dhalo socda hadana waxa la rabaa in hada lagu maamulo la yiraahdo Soomaaliya Itoobiya kamid noqonaysa waa soo joongareenayaanba choice kale ma haystaan marka umada waxaan leeyahay war waxaan soo socda waxaan ku difaaci karnaa midnimada Soomaaliyeed baan ku difaaci karnaa qofka soo Soomaaliya
وإنه يستأجوا قضية تانية هاي قضية صوماليات هذه أوضل تهاي أوضل معها نيك أوضلوا هيسو ميل وربو هاي كده عسا مركا شعب قرية أوضلوا حلاه وديار جروبة رحلة طويلة لأجل الحرية نقول كينا إنا دفاع عنه ونحرية كلنا ولا عنه هل هو ديار جروبه أديات بعض المسنتين إتايان كسوف ميري دونا برنامج كيني مانتا إنه كجاه ليني أرماها كوجا دائما حالات الدولوينها أو الستيت مرتين إنه جوا هاين وري عمر إسماعيل قلبي تي في تفتيرة قلبي تي في أفيكا أو الستيت في مادم دكتور دوكسية يد دمان دعوة ياشا قدرن تلاي أونلاين ككتيرة كوا دعوان دونا إنت إنه سر تجلي إنه سو جلان إنت بوا كواسر وان وان سلامينا خيرتا وحنو دلنا جوليس تمر كلام